markii ugu horeysayba waxaa xafladani sida uu macbuudkiina furay qur-aanka ku bilaabay sheekh mubaarak munaasibaddani oo ahayd qada sharaf iyo hadhimo lagu maamuusayay dadkii horgalka iyo horyaalka ka ahaa munaasibaddii 24-aad ee sanadguradii jabuuti ee lagu qabtay magaalada hargeysa ayaa maanta ka dhacday hotel laak casal muhiimadda oo ahayd in lagu maamuusay qaar ka tirsan mas-uuliyiinta shirkadaha sida som cable telesom iyo shirkadda sagalchad waxaana sidoo kale lagu soo maamuusay madaxda caalamka sida safiirka turkiga u fadhiya somalilan cali loyan jokshon goobtani ama hadhima sharaftani ayaa milga qiimile lagu siiyey fanaaniinta iyo weliba jaaliyadda jabuuti oo qayb lixaadle ka qaatay habeenkii xorriyadda jabuuti xukuumadda somalilan ayaa mudnaan lagu martigeliyey isagoo uu joogay wasiirka cadaaladda soomaaliya mudane cabdiqani maxamuud caateeye waxaan meesha ka maqnay qaybaha kala duwan ee warbaahinta oo mugga ugu weyn siiyey xafladda waddanka jabuuti dhanka kalena safiirka oo ka duulaya koruqaadidda qaranka jabuuti ayaa shaqhsiga ugu horreeya muruqiyo maskax geliyey ka muuqashada caalamka xafladdii ka dhacday magaalada hargeysa isagoo ah martigeliyaha maanta safiirkan mudane xuseen cumar kawaaliye ayaa dhumuc weyn u yeelay maalinta dhidibka loo taagay jamhuuriyadda dalkani jabuuti haddaba waxaa ugu horrayntii xafladdaasi ka hadlay maamulka shirkadda som cable injineer axmed cabdi ibraahim iyo madaxa suuqaynta shirkadda telesom cabdiwahaab maax maxamed waxaanay ku bilaabeen mas-uuliyiintaasi hadalladoodii madaxweynaha jabuuti iyo ummadda reer jabuuti intaba waxaynu uga mahad celinaynaa casuumaddan ay inagu sharfeen oo qada sharafta haddaynu nahay isla inagoo reer jabuutiya iyo haddaynu nahay ummadda kale qaaliga ee reer somalilan labadaba somkeybl ahaana waad wada salaamayaa dhammaanba magaca somkeybl madaxda sharafta leh intaba salaan qaaliyanaga guddoomo mister ambassador qada sharaftani kolley waxay daba socotaa xafladdii aadna waa ugu mahadsan yihiin ummadda reer jabuuti ambassadorkuna aad buu ugu mahadsan yihiin inagoo dee ummadda internationalkaadna reer somalilan aynu soo yareegayaa waxay leeyihiin somalilan seeks the world somalilan seeks the world to recognize my suffering state I'm told to wait and wait get wait so wait but wait and wait with wait long enough to wait how long to wait the triple b boasts to be spiritualless prosperity bees on the world my red green and white flag with a dark star in the middle of it shows us the way to corporate we can't wait long so long and long sight is and sound if yet the same see you in tight waxaan si gaar a ugu mahad celinayaa kolley maanta xafladda tan ee ambaasadoorka xuseen cumar kawaaliye oo inagu maamuusay inaynu kala soo qayb galno qada sharaftan uu inagu mahad celinaya dhammaanteen kasoo qaybgalka aynu kala soo qayb qaadanay xafladdii lagu xuseeyey 24 guurada kasoo wareegtay madax banaanida jamhuuriyadda jabuuti aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa safiirka isagoo ka wakiila madaxweynaha jamhuuriyadda ismaaciil cumar geelle kolley goor gaaban hadalkeedna gaaban waxaynu isugu nimid keliya waa inaynu isu mahadnaqno isku hambalyeyno mar labaad iyo mar saddexaadba iyo marka u dambeysa inaynu idhaahno waxa weeye waxaa inaga dhexeeyey innaga iyo ummaddeena reer somalilan kaleba isku xidhnaan iyo walaaltinimo iyo wada noolaasho cali loyan jukshon waa safiirka turkiga u fadhiya somalilan waxa uu markii uu qabsaday meega ama mikrofoonka uu ammaan iyo mudnaynsiin siiyey mas-uuliyiinta jabuuti ee ku sugan somalilan the 41st anniversary of the independence of Republic of Djibouti. Congratulations, excellence. dhanka kalena fanaaniinta oo ka qayb galay munaasibaddaasi ayaa waxa afkoodii ku hadlay maama ubax daahir ubax fahm oo ka mid a kuwa ugu codka macaan fanaaniinta iyo weliba saxufi abwaan abiib iimaan xasan oo ku hadlaya afka saxaafadda munaasibaddii sida wanaagsan u dhacday ee calanka jabuuti waxaan aad ugu mahadnaqayaa safiirka halkan nagu casuumay jaaliyadda jabuuti iyo annagoo fanaaniintii qaranka somalilana aad iyo aad baan wariyayaashii abiibi imaan ha noqdo maamuladii kala duwanayd dhallinta ka soo qayb gashay fanaaniinta qaranka oon anigu afkoodii ku hadlayo aad iyo aad baad u mahadsantihiin badda cas oo dee aad noogala qayb gashayna t v-gan badda cas oo aad iyo aad wallaahi maxay tahay barnaamijkaa jabuuti aad u buunbuuniyeyna aad baad ugu mahadsantihiin kolley intii ka soo wada qayb gashay barnaamijyadii jabuuti xorriyadeeda lagu maamuusayey somalilan iyo jabuuti waa labo isku mid a waayo markii ay soomaaliya burburtay state stateka dagaaladii halkan ka qarxay ilaa tii u dambeysay lasoo burburayay haddii aana jabuuti inoo nabadgelin meel lagu nabadgalo oo lagu qaxo oo lagu noolaada ma jirteen saa daraaddeed ba jabuuti u tahay dal labaad oo aynu leenahay mar walba xidhiirkeenana insha allah waynu soo adkeynaynaa wasiirka cadaaladda mudane cabdiqani caateeye oo matalayay xukuumadda somalilan ayaa si meeqaam ku dhaahan yahay goobtaasi ka mariyey kelmaddiisa hambalyaduna sii wadaynaa
ومهدسنتين سيدة ونعكسنا إما كانت تنكس نوت رادين وحي قرحيي حفلة داس وان قضايا ناتكو دافة سيدة انشرياشة كالي وحوي وسومال لانا وولالدين هاسا صوتي إن قرحيان وش أي هاتيان أو يلدر يمان حفلة داس وعالكو كده واتيي مثلها مثل يسم كيبل إن هاو لونج إمسان سوو كرنا إذيكا إيقاد iga in nago aba afrika naga hore un ta idikan anagu idahaysanaa idikan leenahay noo diyaariya ictiraafkeegi gunaanadkii xafladda waxa soo gabagabeeyay safiirka jabuuti u fadhiya somaliland mudane xuseen umar kawaliye oo si gurxan laana oo gobnimo ku jirto ugu hambalyeeyay cid kasto ka qayb qaadatay xafladda isagoo safiirku gunta ka xardhay gobnimada ay leeyihiin dadka iyo dalka Jabuuti inay bogaadiyaan cid kasta oo kala qayb gashay xafladdii 27-kii Juun ee ka qabsoontay magaalada Hargeysa geesta kalena waxa uu safiirku salaan gaarsiiyay madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle iyo marwada koobaad ee qaranka Jamhuuriyadda Jabuuti waxaan ku bilaabay hadaladiisi anigoo ku hadlaya magaca madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti magaca marwada koobaad ee Jamhuuriyadda Jabuuti maranmo خضر محمود حيد يا حكومة جبوت اللمان تود بقى يا شعب وينها الرجال جبوت اللمان تود حاجة دولان بها الجوجان الدوية ده دافع الدوية ده ماشي دولان بها كالجوجان حاجة يعني أنا قوم مقعوق يكون هذا ليا واحد نقلة هاي حلف دي تضبي على باتن كي جون ما أنت يا كو حروني قوم يسها هم يكلوا بيد عن كو قبلناي الهوتيل كرون sida u dhacday iyo saad noogala soo qayb gasheen intii nala shaqaysay oo dhamaantoodba ayaan u fidiyay marti sharaf aan u fidiyay si aan ugu mahadnaqo waxaan deen ugu yeelay maanta waa mahadnaqo waayo haddii qofkii wax kula qabtay aad garan waydin dee qofba ma tihid marka anagu haddaan reer Jabuuti nahay intan qadarisa waa qadarinaa kuwa nala shaqeeyana waa qadarinaa anigoo si gaarana umma muusaya fanaaniinta sida qiimaha leh ee sharafta badan leh ee ku leeyahanta hididiilo walaaltinimiya kalgacayla noola shaqeeyay ee noo maweeliyey ee nooga farxiyey waxaan ilaahay hambalyo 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 waad mahadsantihiin nimana iloobay horta telefishonka badda cas maamulaha iyo dhammaantoodba waxaan u celinayaa mahad gaara siday u buubuuliseen sidaad u qabateen saad iskugu daburideen waxaan leeyahay mahad gaar ah mid kale mahad weyn ugu leh xukuumadda Soomaaliland dhamaantoodba anoo kala qaadeen ugu horeeyay madaxweynaha Muuse Biixi oo loo soo diray wariyisi gaarka waxaan leeyahay wad maasantay bal isaga la iga gaarsiiyay si kastaba tii xafladdani ayaa macna weyn ugu fadhiday martidii ka soo qayb gashay maanta Axmed Maxamed Maxamuud Axmed Koobi telefishinka Badacas 24 magaalada Hargeysa